qodobada sharciga lagu dhaqmo iyo madaxa qaanuunka quruumaha horow maray axdiga way qadariyaane qowlaysatada guuldarada loogu xidhay toorta. Humayada aan ceeb lagu qabsiyo hadalku qoomaynin qabuurta aan qasaariyo macaash kala qiyaasaynin. qasnadaha adduunyada haddii qaadir wada siiyo ma qaboobo iimaanka tani qaawanaan dhimaye qaylada ma dayn karo dhurwaaqaa mudkii galay. maalintii daaha laga qaaday goortay runtii qaraxday ee qiiru bixi waayey qabrigiisa boortii la qoday quutan garan waayey. hadday qaylo kaga yeedhay qayr qayr haddii uu galay oo qowlad lagu huushay qariyay hadduu hadul ku guray qoomo mawdhimay.
madaha qaanuunka qaruumaha hore u maray axdiga way qadariyaane qowlaysatada guuldarrada loogu xidhay qoorta.